عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome back to my YouTube channel again. ولكن 8 back أو إذن له إسكسون نقض من أكشن. ما أنتوا عن جالستي إن أنا كحلو حاجة weight loss كأمام ميسان إسكاديميستا. مقالة بدون وكاس ما هي حاجة weight loss كأمام ميسان إسكاديميستا. لكن كان وحر رأي إن كسي درا أريمير أو على كل ما ينتهي لوجو تجربة شبرا كيسان رمضان يسبدل أسمي وأدوني مركي إن أنا إذن شيكو. أرتو بشي بركيسنا دي رمضان انتي اللوغو دي جيري ما شاء الله حايقا دعضي إلا شان إلا لحكي لا إيقا دعضي وانوو تلقالين إيقا دعضي وايو حاربي إنان وغفا إليستو كاتينك قفك مركي ويها وقف ترينيق ريو خاصة ريسيستنسي ترينيو قفك مركو سميو قف البوحي كو حرنتهاي قول كيسي كو حرنتهاي لكن داتك دونا يو إني محل يجري شيب قرح بدن يجيب قرح بدن سميان لابقن بي سميان نمبر 1 انو قفكان هادو عاطيه انو سميه واخ لوو مغاعابو بولكين او اه انو اسويني منت بدن عنو يعني اسويني وميسان اسكو دو نمبر 2 انو سميه كاتين او اه ماركي او بولكين كي سميه او اسويني ماشي او دوناي تغي لكن فات بدن اي سارنتاي انو اسكدي ما فات كسارن اسغو الىلنايا مروكيسي ماركا انو واخا سميه واخا هاد بولكين ان سميه بولكين كي ماركان سميه لا واخا غاري 90 كيلو غولكي ماركا واخو واها انان kiloyin iska rido si aan waxa la jira faadki saaran iskaga baabiyo oo aan u soo reebto lean muscle oo kaliya ama muruq yaan nadiif ah oo faadkiisu aad u yar yahay taasna waxaan uga faa'iideysanay bisha barakeysanay ramadaan waxaan bilaabay bisha barakeysanay ramadaan inaan cuntadeeda yareeyo inta hore uu cunay jiray aan yareeyo even anoo sooman aan yareeyo exercise ka sameeynaa inaan ka dhigo exercise yaana uu ku badan yahay xagga cardio uu ku badan yahay كادوغ waxa wala jeeda yaana high reps sameeynaa yaana ord ma sameeynin laakiin waxa sameeynaa high reps so exercise ka sameeynaa inuu wuxuu ahaa high intensity workout waxa loo magacaabo waxa loo la jeeda yaana exercise nasiinadiisu yirtahay ayaa sameeynaa inta lagu jiro bisha ramadaan ee barakeysna marka waxa dhacday in iga dhacdo ilaa 5 ilaa 6 kilo aan ga faa'iideystay marka number 1 waxa sameeyay waxa ahayd cuntadeeda ayaan bedelay oo aan ka dhigay cunto low carbs ah number 2 waxaan sameeyay exercise oo high intensity workout ah yaana exercise heat loo magacaabo ayaan sameeyay marka labadaas oo la isku geeyay waxay iga caawisay number 1 cuntada waa ka hadlaa mar walba horta cuntada marka waxaan sameeyay waxay ahayd number 1 cuntada ayaan bedelay waan ka hadlaa mar walba cuntada muqaalada ku laabteen cuntada ayaan dhahay waayo waxaan ogaahay muhiimadda ay u leedahay qofka markii uu doonayo jirkiisa inuu wax ka bedelo waayo jirkaagu waa sida beerta oo kale waxaad ku shubto ayaad ka faa'iideysaa ama waxaad ku shubto ayaad barika maalinka arkaysaa haddii aan biitsa iyo wax badan cuno waxaan ogaahay inaan jirkiigu weynaanayo faad badan uu korayo ayaan ogaahay haddaan cunto nadiif ah cunana inaan shiib qurux badan iyo jir qurux badan inaan yeelanayo ayaan ogaahay so waxaad ku shubto ayaad ka helaysaa mar walba haddaad digir abuurato dee galley ma ku soo baxayso digir la ku soo baxayso marka jirkaagu waxa ku abuurato ayuu resultigeeda ku siinaya cuntada cunto ayaana muhiim ku ah marka number 1 cuntada ayaan bedelay low carbs cunto ah ayaan cunay qodobka labaadna waxaan sameeyay exercise ka ayaan ka dhigay high intensity workout exercise loo soo gaabiyay heat kaas wuxuu ahaay inaan yaqaan faadki saaran si aan u goob maadaama aan soo yareeyo cuntadii exercise kiina aan ku daro taasna iyada waa sameeyay oo way iga caawisay hawshaas anigoo wado ayaa waxa dhacday inuu soo gaaro dhaawac dhaawacaas wuxuu soo gaaray xagga lugta hoose ee lagu magacaabo calviska calviska Soomaaliku ma aqaan laakiin waa meesha lugta hore yaani inta aad ka tusinayaa siday tahay meeshaas ayuu muruqiga soo booday soo meesha ayuu dhaawaciga soo gaaray muruq ayaan ii booday waxayna igu qaadatay 24 maalin in aan ka soo kabsado sababta keentay inaan waqti dheer aan qaato iga soo kabsaday waxay ahayd cunto igu filan ma cunaynin biyo igu filan ma cabaynin markii aad ahayd qof culays badan qaadi jiray cunto badan cuni jiray jirkaaga cunto badan oo u bartay muruqaagu wuxuu u baahan yahay si uu dhaqso ugu soo kabsado inaad cuntadii aasiisid adoo cuntadii ka yaray misana dhaawac ku jiro soona lagu guda jiro way adag tahay si dhaqso ugu soo kabsantid marka taas ayaa ugu dhacday ilaa 24 maalin jiimka ma aan tigin oo ma aan training garay alxamdulillah isbuucii la soo dhaafay ayaan bilaabay si fiican ayay igu socotaa muruqiina si fiican ayuu igu nastay so arrinta ugu dambeysa waa waxay tahay inaad tala yar idisiiyo taladu waxay tahay ma doonaysaa inaad iska dhintid miisaan jawaabtaadu haddii aad tahay number 1 cuntadaada bedel waa ka hadlaa marba waa sheegaa so cuntada waxa ugu muhiimsan ee aad bedelaysid markii aad rabtid inaad jirkaaga wax ka bedeshid cuntada sideedaba ha u yaraado carbiska iyo fatkeeda ha yaraado proteinkeeda ha badnaado si aad yacna lean muscle-na aad u heshid fatkiina iskaga yareysid miisaanku saarna iskaga dhintid so cuntadaada
دايت كاجا حجاجي مرولبا وكحلا عنوينك هديا دونيس المقالة عنوينك وحلي انت ديتل كيس مرة بينا سيقل وصيفة فايو نمبر ونو حقولا انت دا بدل سوا ديا دونيس عنوينك وغفي عن لا استعمالو ماكي ميسانك اللي اسكدم معينا حقا هوسي ايان خوديك دونا لينكيغا فيديو عن حروس اللي كلها ايسو داو تلادا لباد وحيتا هاي ان اد وقتي سيسي وحال بوقتي وباهيه هديا دونيس ان اد قري بستيد ما هندي قريان ديسايا ودسي هما حان وقتي سي وقت يا وباهن تهاي. هدي أدوني سيدنا وحبرتيد. For example السؤال عن جامعة رتينا دخترتينا نقطي. ما عندي دختر ربعنا نقطينا بير نقطنا معهم. أنا سو مالها سويتان كان وير وأوجهي. لكن أدل قاضي وحن وبروسيس وين معنا. أرنت ده حد وحيد تهاي وحيد تهاي وحق هرد ده. هرد ده آدي مهم تهاي. هدي أد فرتيد أدي قدوني نميسان سكرين تيد إنسولين كأجا آيات كروكي عنيسا. هدي إنسولين كأجا كروكي سيدنا. misanka ayaa kugu sii badanaya marka isku day inaad jiifatid 7 saacadood ilaa 8 saacadood ma aha inaad mobile isticmaasho haddii ay xabadiida ma tuushakeena wallahi billahi ya inaad dhahdid ma aha waa laga fiican yahay maadaama aad gool leedahay inaad goolkaaga u dagaalantid oo tiraadid okay goolkayga waxa waa waa inaan gaara kidi mooso jista waxan so isku day inaad goolkaaga gaartid then aad qofka u sheekeynaysaa ama waxa qabaneysaa qabsatid so hordi intaan ka bixin imisa qof ayaa ramadaanka miisaanka dhacay imisa kilo ayaa ka dhacday hadii uu miisaanka dhaco een commentiga ugu reebsi aan u gaado wad ku marsantahay muqaalka daawashadiisa tan iyo muqaalka xigantaa kulmeen waxaan ku lahayn sidaas iyo nabadgelyo